وأرنتها بشي جنوي كوميدي دي هشيس كدعي وحلوت المامي إس أفقرت كدعي أدس أبابا أيوها هرين وان اوغا هادلني دادكا سوماليادنا آدي آدي اوغا هادلن دالن يرادة سوماليد وليبا واكو همبريين يا دارانكا اي كم وجيان أرنتاس مالكستو اي جوغان هدي كوفر جوغان هدي وقوي جوغان هدي قلبات جيران هدي اي حدودة هادلك ديبت ديس جيران بو مقع سوماليني ماذا اي سوماليدا إن محاكو ذا أرنتا سلوغا وضا دي دي ونو وضا مغطوة وضا قرننا حان ربا كليا إنان عدايو دادك سوماليات وغويق سوماليات دقن آدي آد عيان أوكر صونا إناني قبن روك سوماليا قيبا كميدا إن لبحيو هورتا وحان ربا وحا أو شاكذا إس أفقارت كاس أوكو سليه وحا وادو لبحيي وحا كسو كيو دان واسفوين قدال لغا راعيو وحين وقف غفيفيا لربو وإجارني وغنعسي ومقعيسي وكذي وحكي جير إلهي أبو رمجران نول لما كريو دادك وحكي جير لك نول لغا مهيشيو لباتك لما ترو حيب تبدع عسكب باللعبات حدود إيتوبيا حدود بيانات دا إيتوبيا قشة والي كري محوهاي ميل أي منطق قطعي أما معقول قطعي مجرتو دادك وقوي سومالي دقنا أريتاس إنان رالي كان وانا نارسو هادلان دادكو دو حقارتك أي مسؤولين تو دو نعب برشي إلينا على السياسة با شعب كان وابن أرقنا يو جدتك وكو صباح يو تاغن أو هضل يبا حاربنا مركا ورلوك الصوماليا جيجا أن لان هاي شالكين كوي نغو رينا ما بحكرين ما نبحين أنقونا ما بحكرنو كوا نقدم بينا ما بحكران عد بحكرتو حق أولا هل مترو رلوك الصوماليا إني بحسا مجرتو إن لغا هضلا بدن بي أبا بحين تيس إسكداي إن لغا هذا نفسد إذا بمحوها يا دنبئة أنصر تقل أهين مركو حان رادتك سوماليد إنا وشاقو نوكاسيو نغاما بوحا نغاما نبحن نغاما نبحك رادية الليرة حاربا إنا نقول أسو جيسو بركا دولة إثوبيا دولة إثوبيا مرار بادنا واشاقنا وان كوع العلي لينا اسماننا ندوران إنا ندرس أهان أنك يا عيب اسمان دوران إنا ندرس أهان إنت أندرس كأهين والله ونغوض أبو ريجيس كان أفريكاني تاريخ ذيني وانا قرانيا ايو وحي ايو وحي نصور احمري قرنيقا كو إلغا تنهد محان إسلاحيني وحاسي بيج كاسوال لدوغي إتوبيا سوماليا ايضو انتان كتاق درن ايضو استعمار هايستو ايضو حر اهين وان دولد اهين ايه دل كان قادم ويدي اسكود دايدي اسكود دايدي اسكود دايدي markii ugu horeysay maaha isku daygan taariikhda waa la garanaya ila maaha badda cas iyo meel u dhow maaha banaadir iyo dhulkan inay Itoobiya taariikh boqortooyinkii hore soo aadeen oo meeshan balcad agteeda meel ah ciidamadoodu lagu jibiyo lagu celiyo dib u noqdeen baday raadinayeen dhulkuma yara Itoobiya dhul waa qabta hadda badda dadkan ilaaha dhulka kala dajiyay sida uu kala abuuray fursadaha kala siiyay adduunyadana in badan oo kamida bad malaha waana wada dhaqantaa waana wada nooshahay waana horumartay dal bad malaha daraadiis uu horumari waayay leeyra adduunka ma jiro shaakada Itoobiya ma horumari karto bad la'aan wax jira ma ahan adduunyada bad ma wada leh waana nooshahay waana horumartaa waana socotaa waxa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopia Airlines waxay ka seenaynaa dhulkana waa qaadanayna war dhul iyo maxaan ku raadahay shirkad ganacsigeed meeqa shirkad diyaaradeed adduunka hore u soo jirtay oo dawladda waaweyn ay lahayn oo baabay oo kala tagay oo khasaaray oo maxaan ku raaxay xirmay dhul khasaaray wali arkay ama dhul guuray oo meesha ku yeelay taga guur meel kale tagay ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iido laga waayay waa lagu khasaaray dhulkii la leeyahay dulku waa dhaltooyo ab iyo aab iyo awoow laga soo gaaray waana si ahaanaya anagana waana laga si shalan dhalnay waana laga dhaxlayaa ku ka si dambeyn sidaas oo kale looga dhaxlayaa walaalayaal dadka walaalaha Soomaaliyeed ee wqooyiga Soomaaliya degan ee wax garadka in dheer garadka awdibo dul Soomaali leedahay Ethiopian Airlines wala Ethiopian Telecom wala Ethiopian maxaa ku raadahay gird midna lagu ma bedeli karo dhammaantood la isku daray lagu ma bedeli karo dhulka annaga iskale
dawladda Ethiopia ee dariska annahay shalan waa ugu baaqnay mar kale in mar kale waa ugu baaqayna musabbihi dhul idinma sii karo mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo mid ka horreeyana idinma soo siin waqti badan yoonu idinkaga dhumin waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo maxaan ku yidhahdaa xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay waayo dhulkan yaanan sii wadin waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin aan joojino qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo weliba annagoo afrika ama kala boobi karno hadda ka horna dhulka soomaaliya sidaanu kale way soo martay duruufo sidaana mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnay waa la og yahay maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganaa mitir dhulka soomaaliya taa ka dhulka soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol raali ka mayn aniga xasan sheekh maxamuudaad la yiraa taariikh aan leh waa la yaqaanaa dhul soomaaliyeed kama gorgortamo xukun kuma doorto wax kuma doorso waxaan ku doorsanaya ma jiraan horena uga maanaan soo gorgortamin haddana ka gorgortamin kuwa naga dambeeyan allah ka hayaan leenaa inay ka gorgortamaan oo talada alla nooguma dhiibo kuwa dhulka soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenaa intay doonaan hala ekaadaan meeshay doonaan ha joogeen ilaahay ayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga soomaaliya bad iyo berri meeshu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelo karo ama kula riyo karo war xukunna qof nagu hayn karta male xukunka ilaaha keena ilaaha qaada dadka soomaaliyadaana kabacdina yaa keeno qaada boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awowyaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin rabitaanka dadka soomaaliyeedaan ku dhimiday berrina rabitaanka dadka soomaaliyeedaan ku tegaynaa soomaaliya waa sidaas waraahow iyo wax beena iyo ajnabiyaa i wato iyo ajnabiyaa kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga war walaalayaal Ethiopia idinma aqoonsan karto aqoonsi idinma hayso afka waa idin aqoonsan hadday idin dhahdana waxba idinma taro dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sababaha u noqonina oo taariikhda xunaa ku gelinina war dhulkan waa dhulkii awowayaashii ay diideen naag ajnabi ah inay ku umusho ay diideen waay shalay ya inay ku umusho cunug ajnabi ah inta ku dhasho oo wax ku sheegto iyadoo weliba isticmaalka birigaa jooga heshiis uu ku joogay oo ahay protectorate waxa afka qalad ugu yiraahdo dhulkaana waa idin ilaalinayaa ay ahayd waxay doontaba ha ahaateen laakiin hal meeloo ammaan kulaha isticmaalkaas sidaan unbaa Ethiopia badda u rabtay berigii uu joogay ingiriisku waqooyiga soomaaliya sidaan u rabtay ingiriisku waa diiday dadkan ballanaan ka qaaday heshiisaan la galay waa heshiinay heshiiskii aan galnay dhulkooda inaan badahooda inaan bixiyo ka mid ma ahayn raalli ahaada dhulka daaqsinka ee naga baxayna asbaabtu nooga baxay iyadana waa garanaynaa kuwa soomaaliya oo tala ficinaynaa berigaasna tala kulahay dhulka baxayna inuu baxo soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay maxaan ku yidhaahdaa cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna waa aragnay maanta meesha uu joogo inaan qarniga 21aad mid kala bixinno suurtagal ma aha suurtagal ma aha waxaan leeyahay dawladda Ethiopia ee dariska aannahay daris wanaag wada noolaasho nabad ku wada noolaansho dana wadaag inaan dana wadaagno diyaaran u nahay adduunyada masaalixa lagu heshiiya masaalixda inaan ka wada hadalno ku heshiinay diyaar unahay masaalixda aan ku heshiinaynaa dhul ka mid ma aha oo bad ka mid ma aha oo dal iyo dad ka mid ma aha annaga iyo Ethiopia waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa xuduud rasmi ah ma aha xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiya xataa ma aha marka ishu ama qadiyad maanta taagan ma aha laakiin waa meeshaasi taagantaa taariikhiyad meeshaasi joogtaa adduunyadu waa sii midoobaysaa waa isku sii tegaysaa waa annagaa east africa community ka mid noqonnay maxaan ku yidhahdaa ganacsi iyo masaalixaan u galnay laakiin dawladda soomaaliyaanna dal soomaaliya la yiraaho xor ah oo madax bannaan oo gob ah ayaannahay masaalixaan isku darsannay masaalixaan iskula jirnaa laakiin annaga dalkeenna dal soomaaliya la yiraaho waa gob waa noo gooni dastuurkeennaan leenahay waxeenna iyo dhaqankan ku heshiinay iyo sidaan u noolaanaynaan leenahay
masaarixda dhaqaale ee adduunyada iyo waxna waa isku darsanay sanadkii la soo dhaafay oo East Africa aan ku biirinay 100 qof oo dad ku dhow Soomaaliya ayaa negotiation wad xaajoodkaas ka qayb galay Soomaaliya sidii uga mid noqonay suuqas oo halkaanay noogu yimaadaan ayagoo 100 qof oo ah oo dalalka 7 wadan ee dalka ku jirta suuqas ay ka wada socdeen oo ay muddo isbuucyana la joogeen wada xaajood dhinac walba aan wada xaajood ka galnay oo aan anagu baxnay oo aan tagnay anagoo 70 meey qof ah ee qubara ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhii wiilal bala inta tagnay aan soo xaajoonay aan soo joognay muddo dhan aan soo noqonay oo hadda heshiiska aan soo saxinay aan soo qaadnay oo shalay khamiista ahayday maxaan ku raadada golihii wasiirada oo soo maray oo baarlamaanka hadii in la geeyo oo maxaan ku raad baarlamaanka Soomaaliya oo akhriyo oo gadgadiyo ka doodo oo ka bacdi maxuu waayo aan saxiyo laga rabo waayo wadooyin saas hoos la maray adduunyadu leedahay ay ku wada mucaamisho oo la isku ogaado dhul la iskama warsado ka mid ma aha waxa oo la iska warsado dhul ka mid ma aha ninkii xoog wato anu wax waa xoog yaala waa halkiisa laakiin waxa oo la isugu tago oo laga midoobo oo la waxeeyo dhul ka mid ma aha dhulkayga aan leeyahay hadda dhulkaadaad leedahay saan ma u mucaamili karaa waayo markaan darisnaa weliba kuma sii jirteen waxaan ugu baaqayaa dowladda Ethiopia iyo shacabka Ethiopia dowladda Ethiopia waxaan ugu baaqayaa daris wanaag wax badanaa naga dhexeeyo kala guuri mayno kala rarmi mayno hal khiyaar hal xulashaan qabnaa nabad inaan ku wada noolaano yaan qabnaa saaxiibba aan ahaano maxaan ku yiraahdaa wixii dana oo naga wada dhexeeyo labada dhinacba danno ah aan ka wada shaqeyno dowladda Soomaaliya intaas diyaari u tahay laakiin dadkiina ha khaldinina dowladda waxaan leeyahay dadkiina ha khaldinina ha u sheegina badaan helnay iyo Soomaaliyan bad ka helnay ha u sheegina ma dhacayso shalayna ma dhicin maantana ma dhacayso waqtiga isaga dhuminina disappointment ama niyad jab ha ku ridina dadkiina dadka Ethiopian waxaan leeyahay ha khaldamina madaxdiinnu yaana idin khaldina leena madaxdana waxaan leenaa walaalayaal adduunyada sidee u dhaqanta waa wada naqaanaa dowlada casri ahna adduunyada sidee u dhaqanta aan u dhaqanno waxaa soo haray dadka Soomaaliyeed ninkii jaahilka ahay muxuu yiri cadaabtaba geerida ay lahayd oo haddana dhimo lahayn maba lay cadaabi lahayn waa jaahilnimo adduunyada korkeeda la isku cadaabayo aakhira keliya la isku cadaabayo ilaahay qofku cadaabayo meeshu doonan ku cadaabi karaa ilaahayna ma cadaabee in la soo haweysto maxaa noogu wacan annaga isugu wacan walaalayaal annaga isugu wacan inaan is-aqbali weyno inaan maxaan ku iraada is-ogolaa weyno ayaa ugu wacan in dhulkeena la soo haweysto Soomaaliyeey meel kastoo aad joogtaan aan is-aqbalno aan is-aqbalno aan wada hadalno Muuse Biixi usbuucii la soo dhaafay Jabuuti aan wada fadhina waa wada hadlaynay runtii wada hadalladaan meel fiican isa fiican jaha fiican u socdeen اسبرت في عنك وذا هذين كان الدوانان شو قبلي كان الدوانان شان قبلي لكن انا وذا هذلي كرنو اس اكفر يسكرنو محان كورا ذا ان وحا دبتا اجرا ان كوا ذا هذلي كرنو ميسك سو صاري كرنو مواقفتو ان كلا جوغني وح بدنو كم بدا اس بدلي ان ومدين مانا لكن وار رجال كقبنا ان اس بدل oon bidoon oo sunnimaad oo dalka dib isugu soo celinno waxaan waxyaabaha nalalaha weesay wuxuu yiri moqtaan in nin baadiye jooga ayaa geel laga dhacay marka markii geeli la dhacay waa ildhaamay ninkii waa loo soo gurmaday waa loo yimiday dadkii u soo gurmaday nin kamid ugu horeeyay war geel ayaa laga dhacay markaas uu yiri anaa laga dhacay waa fiiri ninku marka duubash marada sidoo u duuban yahay ayaa qaab darneed guntiga ka qaab darnaa si fiican uma guntareen markaas uu yiri geel maada lahayd markaas uu yiri haa wuxuu yiri Allaah ilaahay nin guntigaaga arkaya geelaagii qabuu dhahay sidaad marada u duuban tahay ood u guntan tahay nin arkay ayaa geelaada qab Soomaaliyeey maanta dhulkanaga waxaa soo haweysan nin guntigeena arkay waay sida u naalna nin arkay waay marada saar u duubanahay iyo diyaar garow la'aanta naga muuqato iyo kala daadsanaanta naga muuqato iyo sida maxaan ku iraadaa aan u kala raaracno nin arkay ayaa horta aa dhulkeena iyo gayigeena ayaa soo haweysanay war aan marada si fiican u duuban qarniga 21-aad qeyrkeen sidoo u nool yahay aan u noolaano adduunyada sidee u nooshahay maanta iyo sidee u macaamisha aan u macaamilno aan iska dhaafno kala shakiga kala cabsida
حكم كلام بوبي كرو سومالوا أرقني مانت إن حكم لبوبي كرو هرجيسة بريهان بوق بدأ كتاعنا لك كهرب حكتاعنا بوق دار شكتاعنا هل كان حمر مقارنة مقدش الله بكون يكوي الله باتن ما حك دعي الله بكون إياه الله بيه الله باتن بلو جيد أنت بلو بكوي الله باتن ما حك دعي وحي كدعي ذاتك اسم النعبة واتي أن قعما يسايسنون إس السلام منون محاكور هذاي إسوهم بليين إنه اسم النعبين لكن دور شيء سيداس درادت وردل كان الديمقراطي دي سيدولة دي مدي سيدولة وحن نلعرر كركوين نما اسك جوغ يئي نما شهاتي طولونا يئي نما انت كدعي وردتك سوماليا دو وراليان وحاسيان لديكو خلدين مرهورات دي دين او ديك بدن ايو محاكورة نف بدن ايو هانتب بدن ايو حوالا بدن اتكوب بحسين إن أنا نن أونا دهن أنا قام ماشي إسك جوجي إن أنا جوجي جعلايا ننتير هذا إن أنا ماشي إسك جوجي قيمة تكون بحسن وأنا سعته ولا أقبلي نك أقبلي وأنا أساقرنا يمشي هذه دل كان ودل ديمقراطية دورشة لوي ماذا حكم كيس إتلديسة دورشة اللغة تجا سياسة مركيتها ما من مركيتها معابس يحيى بكرة لوي ماذا لكن سياسة مركيتها دورشة لوي ما دورشة واللغة تجا ni shaatigiisa tola karamale nin waa iska joogaya dhig karamala sidaas daraadeed in nin ha weesto inuu dhulka qaar bixiyo si uu meesha u sii joogo Itoobiyana dhulku uma hayn karto kuwa kale ka waaweyn kugu ma hayn karaan adduunyadu waa isku tagtay dawlad waa noo dhisi weyday Soomaa 3 sano waana kala noqon weynay annagu waana noo dhisi waa inaan annagu dhisanayna karta maanta markii inaan dhisanayno oo aan maxaa waa cadawgina haystay 16 sano la soo dhaafan iska qaadeen anagayna aan isku iimaaneyno wada hadlayna markii la arkay ta xeeladkan in loo yimaado way xeeladaha kale in loo iimaaneyo markii inaan garan weyno dawma waan garna waana karna inaan iska diino iska cilino waan iska cilineyna ilaa idinkiis Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa waa mid markay waqtiga ugu dhibka badnaayna hatta kala maanaan tagin walina kala tagin man adduunyada mucaamal iyo dhaqan ay leedahay qawaaniin iyo shuruuc ay leedahay waa ixtiraamayna kuwa waaweyn adduunka oo powerada waaweyn awoodaha waaweyn adduunka ka tirsan oo qaanunta qaanunka caalamiga dhinac maraya ayaan farta ku fiiqaynaan lahayn maya qaanunka caalamiga ayaan dhinac marin meelo kale adduunyada meelo kale oo kamid ah annaga markii qaanunka caalamiga ah lagu dhinac maraayo miyaanan dhigi karin maya mayaan leenahay shalayna waa dhahnay maantana waa leenahay berrina waa dhahaynaa hadii Alle yiraahdo